madaxweynaha cusub ee somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha xilka kasii degaya somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo. madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha xilka kasii degaya axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaa ku wehelinaya kulankooda madaxweyne ku-xigeenka qaranka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xukuumadda somaliland. madaxweynaha cusub ee somaliland ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha xilka kasii degaya ee somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo meylaawaanka ee uu ku lahaa guushii uu ka soo hooyay doorashada madaxtinimada dalka ka qabsoontay xisbiga kulmiye. waxaanu u ballan qaaday inuu gebi ahaanba bulshada reer somaliland si odaytinimo leh uu iskugu wadi doono. madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa isaguna si kaliya laaba u hambaliyey madaxweynaha shacabku doortay. waxaanu ilaahay ugu baryay inuu xilka u fudeediyo isagoo xusay inuu kalsooni badan ku qabo shaqadiisa iyo waxqabadkiisaba. waa luqmaan maxamed faarax, bulsha TV, hargeysa.